إن كورين الدبلي هو بيسن يا حالي ويرر كو قاضي حرون تمامول كدق مد وديقان كجرسبال لي دولات كمقالة دا مقدشو حرون تمامول كدق مد جرسبال لي او كويا لدبر كدن بي جامعاد شبل لي رادو دولات كمقالة دا مقدشو ايا وحالة شاقي دبلي كو بيسن قريها فضود ان اي ويرر كو قادين حرون تمامول كدقان كجرسبال لي دولات كمقالة دا مقدشو xilliga weerarka uu dhacay waxaa la sheegay in xaruntu ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Rasaas xoogan ayaa waxaa la maqlayay wax ku dhow 30 daqiiqo ay isdhaafsanayeen ciidamada ilaalada ka ah xarunta deegaanka iyo sidoo kale dableedo xubeysneed ee weerarka ku qaaday xarunta deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa dalsan u soo wariyay in ay maqlayeen rasaas xoogan oo isweydaarsanayaan ciidamada ilaalada xarunta iyo sidoo kale dableydu hubeysneed ee weerarka ku soo qaaday xalay fiidkii hore ayayna ahayd markii weerarkan uu dhacay waxaana warar la helayo ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay soo kala gaareen ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada iyo sidoo kale dableydii weerarka ku qaaday xarunta deegaanka Garisbaale iyo duleedka magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dalsan waxay u sheegeen in ciidamo gurmad ah ay ka baxeen AX control afgooye iyo sidoo kale meelo kale oo Muqdisho ka mid ah isla markaana ay gaareen xarunta la weeraray ee deegaanka Garisbaale iyo duleedka magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaas ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Garisbaale iyo duleedka magaalada Muqdisho aan la xiriirnay waxay ka jawaabi waayeen taleefannadeenna si aan u xog waraysano faahfaahinta ku aadan weerarkan xalay lagu qaaday xarunta deegaanka Garisbaale iyo duleedka magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaankaas waxay sheegeen inay iska caabiyeen dabley weerarka ku soo qaaday xarunta deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho waxaana ay sheegeen in tiradoodu ay kor u dhaafaysay shan ruux isla markaana weerar qorshaysan ay ku soo qaadeen xarunta deegaanka ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta deegaanka Garisbaale iyo duleedka Muqdisho al-shabaab ayaa sidan oo kale mararka qaar waxay weeraro ugu qaadaa xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya faahfaahinna waxay ka soo baxayaan dab khasaare hanteedeed geystay oo xalay ka kacay goob ganacsi oo ku yaalla waddada Makaal Mukarrama ee magaalada Muqdisho dabkan waxa uu ka kacay agagaarka la yiraahdo migrationka oo ku yaalla waddada Makaal Mukarrama ee magaalada Muqdisho goobo ganacsi halkaa ku yaalla ayaa dabku qabsaday waxaana burburiyey dabka dhismo ku yaalay goobta uu dabku ka kacay waxaana ka dhashay khasaare hanteedeed lama soo warin wax dad ah oo khasaare ay ka soo gaareen gawaarida gurmadka degdega gaar ahaan kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta gaaray iyagoona ku guuleystay inay baqtiijiyaan dabkii ka kacay waddada Makaal Mukarrama ee magaalada Muqdisho mas-uul ka tirsan gabaarida dabdamiska ayaa warbaahinta halkaas kula hadlay wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u damiyeen dabki xalay ka kacay waddada Makaal Mukarrama gaar ahaan agagaarka migrationka ee Muqdisho waxaan u mahadcelinayaa libaaxyada gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ee sida uu dhaqsiyaha badan ugu jawaabay dabkii ka kacay caawa abaar lixdii barkii habeenimo waddada soorjeedka migrationka dhanka waaberi waxay ugu jawaabeen si qurux badan waxaa u soo gurmatay saddex sektar oo kala ah wadajir hodan iyo boondheere saddexda sektar oo aan ugu talagalnay in dhammaan magaalada Muqdisho bays kasta iyo goob kasta u dhow waxay ka dhacaan inay u gurmadaan si looga jawaabo baahida degdega ah waxaan ugu talagalnay kaxda Barkeenley iyo wadajir xarun aan ugu talagalnay hodan ilaa shan degmo kale aan ugu talagalnay boondheere ilaa shan degmo inay u gurmataan ugu talagalnay laakiin khasaaraha dabku xaddigiisu aada u weynaa iyo goobtii uu ka kacay oo ahayd goobo ganacsi oo aan rabnay inaan ka xakameyno xaafadaha iyo guryaha si uusan dabku khasaare kara usii dhalaynin mar kale waxaan u mahadcelinayaa wiilasha 24 saac heeganka ugu jira gobolka Banaadir ee dabdamiska ah ee u dhaartay inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan biyaha halka askariga uu ku difaaco qoriga waa mahadsantii dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa libaaxyada gurmadka degdega waajibkii qaran ee maamul gobolka Banaadir uu noo igmadanay gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan waa gudanay waana fulinay sida ugu quruxda badneed ayaan ugu jawaabnay waana mahadsantii
magaalada muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku dhow mararka qaar waxaa ka dhaca dab khasaare hantideed geysta iyadoona u gurmada gabaarida gurmadka degdega ah ee gobolka banaadir iyo kuwa ay leedahay shirkada isgaarsiinta hormuud telecom markana shabeellaha dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdiwaare waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada warshiiq oo ku yaalla xeebaha gobolka shabeellaha dhexe sida warkan uu ku faahfaahinayo xuseen washington wareegti kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdiwaare ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe iyadoo mid cusub loo magacaabay kornel axmed xuseen axmed shiidka ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe kaasoo bedelaya guddoomiyihii hore ee degmadaas cumar maxamed cumar oo ku magac dheeraa luqeer sidoo kale kornel shiidka ayaa mar soo noqday guddoomiyaha degmada warshiiq islamarkaana waxaa lagu bedelay luqeer uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne maxamed cabdiwaare dhinaca kale wareegtadan ayaa noqon doonta mid kumeelgaar ah oo aan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhismaha golaha deegaanka oo dhismihiisu haatan uu ka socdo degmada warshiqa gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana waxaa la faray guddoomiye shiidka inuu aad u dardargeliyo dhammaystirka howlaha golaha deegaanka ee dhisadiisa haatan ay ka socoto degmada warshiiqa ee shabeellaha dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdiwaare oo ku sugan magaalada beledweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu isla markaana isku shandheyn iyo xilka qaadisba uu ku sameynayay degmooyinka mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka heer shabeelle iyo maamulka gobolka hiiraan isla markaana waxaa halkaas u gaaray dhowaan kadib markii uu halkaas ka daafuray imtixaankii shahaadiga ay qaadisay dowladda soomaaliya washington lamaadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed karaash waxa uu kormeeray goobaha fatahaaduhu ay saameeyeen ee gobolka nugaal sacadihii lasoo dhaafay roobab waxay ka deegeen deegaano ku teedsan magaalada garowe iyo sidoo kale gobolada sool iyo sanaag la yidhaahdo oo waqooyiga soomaaliya ku yaalla madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed cismaan cilmi karaash iyo mas-uuliyiin kale waxay booqdeen goobaha fatahaaduhu ay saameeyeen ee gobolka nugaal ka tirsan waxaana burburay buundooyin ku yaalay duleedka magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland madaxweynaha markuu halkaas gaaray warbaahinta ayuu la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ka jirta deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen ee gobolkaas xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay marka guddi baanu u magacownay haddii alla yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale uu helinayaa waxaanu isku dayaynaa baritona shir caalami ayaanu leenahay aanu hay-adaha iyo ugu yeedhayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer puntland wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxay waa mahuu ka xuuraami jiray maxamed xaayow marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer puntland iyagaa waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday tii iyada ahayd waa laga rabaa waxaa la alay wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan qodobka labaad in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan in la feeyigaado taana cilaankaas waa muujinaynaa annana haddii alla yidhi waxba dowladdu iskala hadhi mayso waxaa la alay wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa deg degna waa u qabanaynaa haddii alla yidhi waxaanu qaban karo waana u bilaabayna waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cismaan cilmi karaash oo ka warbixinayay xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada gobolka nugaal ee fatahaaduhu ay ku dhufteen isla puntland u diyaargarowga munaasabada ciidulfidriga oo hal maalin ay ka harsan tahay waxaa laga dareemayaa magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland warkan waxaa boosaaso kasoo dirtay wariyaha idaacadda dalsan ee gobolka bari sundus maxamed axmed u diyaargarowga ciidulfadriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada boosaaso suuqa weyn iyo goobaha ganacsiga ee magaalada boosaaso ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan iyadoona shacabku ay iibsanayaan agabyada loogu talagalay u dabaaldega ciidda sida dharka kabaha iyo waxyaabaha macmacaanka
ganacsatada suuqa gudaha ee magaalada Boosaaso aan wax ka weydiinay sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa noo sheegay in sanadkan isbeddel weyn laga dareemayo tukaameysiga suuqa aan ku jirnaa xilli ciideed een waxaan ku jirnaa aakhirkii bisha Ramadaan waxa fudud inuu soo hayso een maanta ciid ahayd haduu Ilaahay yiraahdo marka xilligan ku jirnaa xilli ciideed weeye een suuqu aad iyo aad buu fiican yahay een hadaan isbarbardhigno ciidihii ugu dambeeyay iyo ciidan hadda waxa weeyaan difference aad weyn baa u dhaxeeyo ciidan waa xaalad waa maasha Allah ciidan farxad aad u badan baa lagu ciidayaa waxa ka mid ah farxadda lagu ciidayo ilaahay idinkiisa rajaynayaa inuu ugu dhamaato een amni iyo nabadgelyo een waxaan rajaynayaa kale aad iyo aad waxyaalaha kale oo qiimaha badan oo xisid badan waxa ka mid ah een in roobkii daay oo abaartii iyo jiilaalkii gobolada guud ahaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga saaray alxamdulillaah rabbil caalamiin een ummada Soomaalida waxaan leeyahay meelkiisa joogto waa inay ku mahadnaqdaa arintaa ilaahay ugu mahadnaqaan een ummada Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak waad aragteen waxaan iibiyay alaabtaas oo qalabkii iidka iyo elektroniga saacadaha iyo ayaga laftirkooda qalabkii iidka kamida maasha Allah hadana si wacan bay u kala socdaan alxamdulillaah de dadka oo dhan farxad iyo waxay ku iibsanayaan damaashaadkii diyaar garowgii si aad ah loo qaadanayo alaabta diyaar garow aad u weyn baa lagu jiraa maasha Allah iidina laba bari ama saddex bari baa nooga dhimay waqtaas oo kale ah aad baan u soo dhaweynaa dhaqaaqona maasha Allah aad buu fiican yahay een waxa kale oo insha Allah idinku daraya intaas aad baan u mahadsantihiin TV meel kasta oo joogtaan iyo meel walba laga daawanayaba iidana maasha Allah dadku waxaan malaynayaa waa idin muuqdaa hareeraha waxa dad tuban maasha Allah markaa aad baan u soo dhaweynaya dhaqaaqona aad buu fiican yahay suuqna aad buu kala socdaa magacaygu markii hore waa Xuseed Axmed waxaan ka shaqeynayaa carwadan aad ku qurxbo oo qurxdo badan waxaan ku soo dhaweynaa dumarkaasi ay hufan u soo dhaweyno kabaha wax walba u hayna waa ciidan si fiican baa loo iidayaa magaalada Boosaaso si fiican baa lagu dareemayaa dankooda qaar ka mid ah dadka u tukaameysi tagay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa telefishinka dalsan uga warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobeen ciidul fadriga asalaamu calaykum magacaygu Bishra Maxamed baa la yiraahdaa aad iyo aad ayaan dhiis fabdhaweynaya meesha aad suuq aad buu kala socdaa maasha Allah iidan iid barwaaqo iyo roobkii oo da'ayo iyo dadkii iyo maasha Allah wallahi lama soo koobi karo magaalada degmada Boosaaso aan deganahay ciid mubaarak baan leenahay dadka leenahay maadaama ciidda soo dhowday laba bari ama saddex bari ka hartay ciid aad baa loo ciiday maasha Allah roodaanka Ilaahay si fiican oo barwaaqo oo nimca oo buu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noogu barwaaqay iidan iidii hore waxay u kala duwantaa iidii hore magaalada waa laga xagay bixi jiray oo kuleel bay ahaan jirtay laakiin sanadkan iidani magaalada dadkii oo dhan way joogaan lama xagay bixin de xaalka waa maasha Allah dadkii oo dhan way isla iidayaan waxa loo deer garoobayaa iidii waqtiga iidii loo deer garoobayaa waxaan u sheegay dhammaan bulshada weynta ku nool magaalada Boosaaso inay si fiican nagu qabsataan jecelnaa iidaasi Cabdiraxmaan Maxamed weeye insha Allah ciidka iyo si fiican baa loogu diyaar garoobayaa Ilaahayna jawigeeda magaalada waa noo dejiyo hadii uu ka dhigay ciidda iyo magaalada iyo farxadda iyo arrimaha socda aad iyo aad bay u barwaaqaysan yihiin nimcan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa inuu ciidda khayr ay noogu dhameeyo insha Allah Taala waxaan ka hambalyeynayaa Ramadaanka khayrkiisa iyo barakadiisa ilaa waxaan ka barnaa cimri dheer iyo cibaado suuban dalka walaalahay iyo waardiinteeda oo ku nool Sacuudi Carabiya Mareykanka iyo meel kasta intii muslimiina hambalyey arax qurxan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku suganahay suuqa magaalada Boosaaso waxaan u imiyay maalintii khamiis tahay laba maalmood ka hor waxaan ka soo dhoofay magaalada Dubai ciidda daraadeed iyo faamilka la ciidayo barwaaqada iyo roobka iyo magaranaysa nimcada la wadaago ayaan u imiyay waxaan